marka habeenka ee TV-ga dayday qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah dawladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Dhexe. Rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xukuumadda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo shir ka yeeshay daaradkii dhawaan ku fatahay magaalada Qardho. Baaraadka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah cudurka coronavirus oo mar kale ka cusboonaaday gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Isniin taariikhdu ay ku asteysan tahay 11/2020. Qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan oo idiin sii abaqaada anigoo ah Sacdiye Cali Xaaji Maxamed. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Dhexe. Nimca Xuseen Cismaan ayaa faahfaahinaysa warka. ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay ku fuliyeen deegaan hoostaga degmada Buuleey gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsanayay dagaalamayaal Israa'iil ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo shir ku lahaa deegaanka Carabow oo 50 km u jirta degmada Buuleey gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha guutada 16-aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Macalim oo la hadlay warbaahinta ku hadashay afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidanka ay dileen 3 sargaal oo ka mid ah kuwaas oo ka soo jeeda dalka Mali. kaasi oo lagu magacaabay Abu Ayman. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in labada sargaal ee kala Soomaaliya ay dib kaga soo sheegi doonaan magacyadooda inta lagu gudo jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kordhiyeen howlgallada Al-Shabaab looga saaray qaar ka mid ah gobollada dalka. Daadadka dhashay roobabka gu'a ayaa dhul beereed ku burburiyay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka warramay. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxaa ku soo rogmaday daadada kaga yimid deegaanno u jira qiyaastii 45 km ilaa 60 km. Sida uu sheegay maamulka degmada Xudur, daadadkan ayaa waxay baabiyeen dhul beereed baaxad weyn oo ku dhowaa in dhowaan la gurto wax soo saarkooda dalagii lagu beeray, balse waxaa ka sara maray xareedda roobka oo ku rogmaday degmadaasi. Bashiir Macalin Maxamed oo ka mid a beeraleyda khasaaraha gaaray ayaa waxa uu sheegay in markii labaad ay daadad ku soo rogmadeen dhul beereedkooda, isla markaana uu baabiyey dalagii ay ku beerteen. waxaana uu intaasi raaciyey in waxyeelada soo gaartay ay ka niyad jabisay wax soo saarkooda maadaama dalagga ay rajaynayeen in ay gurtaan bisha barakeysan aynu ku gudi jirnay Ramadaan si ay ugu iibgeeyaan suuqyada gobollada dalka Soomaaliya. way buu ahaa beertii xataa isku dhaafi erkor eed aan ku niyad jabiyey may weeli limooyin aan sadisan ha barbaariyay fiid ha bilaaway yabiyo yahay oo dileen bani aadan adeeb isu ogdu walaawse lambir lay weeli hob geegul ku dumi niyad jabe saas darteed beeroyahay walkale ma ka abuurna hatan isla sanadkii biyoyaha gale dad badanoo siday tahay alaan alahaayo qudaartii hatan oo ka saartay guraw badan aragay mar kasta oo roobkooy dheefna walka qaba dhabaatana khaasatan dadka beero oo deegaanka saaran dhabaato weyn ka qaba qudaartii soonkan lahaanka tala gale way buu reer buulo alaan alwiin isla muujeen way buu ahaa biyo ku gale ha ka xisaabto maayan. dhulkiina cafin lahay taamay aragow ku aajiso meelo kale bani aadan kale waa kugu daweydaa in badan ya dareeme. gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Mustafa Aadan ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaada beerahooda ka badbaadiyey in daadadka ay la tagaan balse rajadooda ayaa waxa uu ku xiray roob kale oo da'a oo suuragal ah in uu baabiyo beerahaasi ay hadda ka badbaadeen daadadka ku soo rogmaday degmada Xudur ee gobolka Bakool. dawladda dhexe ee Soomaaliya, dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, beesha caalamka, hay'adaha ku shaqada la beeraha iyo cid walba oo gacan ka geysan karta ayaana waxa uu ka dalbaday in ay garab siiyaan dadkana ay ka baabeen beerahoodii. inba argahaytan qudaartasoy oo adeeb hase siibahayto biyo dhatiyo dadka ku siiba raatan daada mari madlamaada ka saareen wariye markan rajada laleey meeta beero hadda biyo gala intii oo yuu ku baxan rajada laleey waliba ahaa beero baalo biyo deereng lay laakiin beer oo may jarta ba rajibang lahayna oo baabaadiya jarta beer badan barshoonana rajileyin
هدي أنا يتوه روب كلام بود دادت كلك كوي هان هتا أو رجيج لنا هتا إن بابان عن روت إن شاء الله دعمة سلوكي ب وقت يالك ندم بدت كوالي كوار هلأنا ب دت ك بيرا كوال هلأنا بيرا نوند بيول هاين مطار سارناي أتا سادي برجاسي مطار أو بيول هكول روراي سادي برجاسيو قدرت تام بيول دتول هكول غورا درجاسيو ما يلنا ب دعمة أو إن هتا هذا اللي هاين ولكن هذا هو مسلما يجب ان يكون هناك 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 مسلما يجب gargaar hal deegaan dadkan roobka guga oo daadad badan wata ayaa waxa uu ku rogmaday deegaano dhowr oo ka tirsan koonfurta bartamaha iyo qoyiga dalka Soomaaliya waxaana xareedu ay ka buuxdaa wadooyinka iyo togaga biyaha oo qaar kood ay ku horeen iyo wabiyada dalka oo laga cabsii qabo in ay qasaarooyin hor la geystaan وزير حكومه الصوماليا حسن علي خيره يا قدوميه كلن لوغه هليي اسكو دبريدكا او غورمشدا قردو اي كا قيب غلن سفيرده دلالكا صاحيبده لا اه صوماليا هيئدها غرغاركا قرمده ميدوباي يا مسؤولين او هوغامين يا مدحوينها بونتلاند سعيد عبد الله الدني مدحوينها بونتلاند سعيد عبد الله الدني ايا وربخين فافاسن كبخيي حالده تاغن اي مغالده قردو يا نوع كالمده دغدغتا اه اي حد لو باهي هي حسن علي خيره او كا هادلي مهمده اي ليدهي ان حالده oo kale si wada jir ah loo wajaho ayaa ugu baaqay hay'adda caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya inay u gurmadaan dadka reer qardho si dib loogu soo celiyo noloshii caadiga ahayd Ra'iisul Wasaaraha oo beesha caalamka uga mahadceliyay taageerada joogtada ah ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada Puntland ku amaanay sida midnimada iyo dhaqsaha leh ee ay ugu gurmadeen dadka ku nool qardho xilligi ay daadadka ku soo rogmadeen dawladda Djibouti ayaa shaacisay cid ay ku wareejisay lacagaha gurmadka balad weyn guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa toddobadii bishan waxa ay shaaciyeen in aysan dawladda dhexe ee Soomaaliya soo gaarsiin lacag lagu qiyaasay 600 oo kun oo dollarka Mareykanka oo dawladda Djibouti ugu deeqday kordhaga iyo wax ka qabashada fatahaadaha magaalada Baladweyne ku soo laablaabtay hase yeeshee dawladda Djibouti ayaa waxa ay shaacisay cidda sida rasmiga ah ugu wareejisay lacagtaasi walow madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in dhammaan lacagihii sanadkii hore ay dawladda Soomaaliya ugu deeqday fatahaadaha magaalada Baladweyne ay soo gaartay maamulka Hirshabeelle danjiraha dawladda Djibouti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa waxa uu sheegay in kalmadaasi dhaqaale ay hore ugu wareejiyeen wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana ay la socdeen adeeq kale oo loogu talagalay fatahaadaha ku soo noqnoqday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana wax laga weydiiyay safiirka maadaama lacagtaasi muddo 7 bilood ay ka maqnayd maamulka Hirshabeelle in ay la socdeen arintaasi ma ahayn kaliya lacag madaxweyne Ismaaciil Umar Geele oo mar walba ay dhibaato timaadaba ma arintaan dadka uga soo horeeya waa kii kala hore soo diray dhowr diyaaradood oo qalab gurmad ah oo qalab caafimaad iyo maaritaan cuntada nafaqada degdega ay ka mid ahaayeen iyo jeeg lacag oo 600 kun oo dollar ah waa tii loo soo diray markii ay fatahaaduhu ka dhaceen Baladweyne 2019kii kolka de lacagtaasi da Soomaaliyeed ama han noqoto dawladda federaalka ama dawlad goboleedyada han noqoto laakiin shacabka reer Djibouti wixii ay ku soo gurmadeen ay walaalahooda ugu soo gurmadeen waxa waajib ka saaran yahay inay u dhiibaan maaragtaan dawladdii dhexe federaalka ahay marka guddigii ay dawladda Soomaaliya u magacowday
مصيبوين كقرن أو هجامين يا وزير كي وزارة دمار تانا يجرجر كي مصيبوين كمار تانا حمزة وهجامين يا أيانا نجوك عنها كجربني سيدا واجب كي هينا واسلاس أو أنا جوينا نو معمولنا ما هو واجب كي يجوا وشي جرجر إن المار تانا ولا الله هي كرسوني وين أيانكو قبنا إن المار تانا يشعب كوجا ay wixii loogu dhiibo ay gaarsiinayaan hadii aanay wali gaarin wax malaha de iyaga ayaa maareeytaan iyaga ugu maareeytaan de faradho dooban Asiye shee safiirka ayaa waxa uu sheegay in ayaga faraha la gelin arimaha Soomaaliya markii gudiga gurmadka fataada magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ay shaaciyeen in lacagtaasi aysan wali soo gaarin ayaa waxa aad looga hadlayay baraha bulshada waxaana maalmo kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Hassan Cali Qeyre oo amray in wasaaradda maaliyadda ay si degdeg ah u bixiso lacagtaasi si looga hortago fataada ku soo noqnoqday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan سكرية محمد صلات هوريال تي في مقالة مقدشو magaalada muqdisho waxaa xalay roobkii ka daay oo sababay dhimashada shan ruux oo hal qoys ah kadib markii uu ku soo dumay hoygii ay deganaayeen oo xamili waayay in xoogga roobka uu iska difaaco goobta oo aynu gaarnay ayaa waxaa ka muuqday burburka guriga gaaray oo sababay in uu ku dumo qoyska ku noolaa
oo ay mar qura ku geeriyoodeen halkaasii shar ruux sidoo kale waxaa jira khasaare hantiyadeed oo u geystay roobkii xalay ka daay magaalada Muqdisho waxaana qayb ka ah 15 neef oo ari ah oo iyagana halkaasii ku geeriyooday barakacyaasha ku nool kaamka Rajo oo ku yaala degmada Wadajir ayaa dhankooda waxa saameen xoogan ku yeeshay roobkii xalay ka daay magaalada Muqdisho dadkan oo ah danyar ayaa waxay dawladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in loo soo gurmado waxa joog dib weyn baa ka dhacay 12 sano ayaan deen sanadkii 12 ku soo anaa sanadkan ka hor macnaa dibka maanta macnaa uu dhacay markii wali xalay waxaan aragnay macnaa uu dambeyntii wadmeedii meeshaan aan taaganahay godkaas inaan cunug yar 7 saacadood ma aan ka qabto ayo biyo watan aan ka qabto waan waxaan wali wad nagu dhacnaan u dhacay haasi aato meeshaan waxa dhib iska jira waxa way dadka waa dhibaatooyin dhib weyn ay qaban dadka ummad iyo baahan roob ku siday meeshii oo macnaha daawal aan ay jirto aad iyo aad boqolkiiba boqol daawal aan ay jirto oo ay dhib leedahay dadkii garaabo hadda ay jiifaan hadda guryo hadda oo baxaysan meel ay ku hoydaysanin ay ka qaateen bacyaalkii mtaqaana joodaryaalkii oo go'an ay ku jiifaan inay ka qaateen biyaha la inay ka qaateen calaamahooda ilaa saakanka soo gurbeeyeen badda afkaanka gurbeeyeen marka walaalayga oolkii oo boqol ama sidii waxaan jecelahay kaamka Raja dib weyn ayaa ku dhacay hal soo waxaan leenahay kaliya waxa la yiraahdo amni waxa la yiraahdo amni boqolkiiba boqol intii meeshan joogto oo macnaha oo oo ciidanka nooca amaax nooca boqolkiiba boqol ama si hadda amni hadii liyaado wuu amni waqabnaa war baqaar lagu buuxiyo baqaar lagu buuxiyo la yiraahdadii baqaarkaas waa raashinkaas cun cunto cun qori afkiis lagu haasto cunto cun buud ku marayso laakiin adoo biyo cabeysid oo amni haasta ugu boqolkiiba ugu faan uma lihin anaga dowla jid ma lihin dowla macaa kaamkaas dowla kaas ma jid dowla jid ma lihin kaas dhacay kasoo wax dhimasho ma jiraa dhimasho waxa way horta ilaah waa naga aami laakiin biicood imaa ku gurmine waxaad noo soo booqateen wad u jeediin wad arkayseen ena dhibaato ay ka jirto meesha roob asrafaadiyay baahan ay jirto cid maanta afur haysato haba yaraatay ma jirto dib la lagu afuray labada maalmood annaga ka mid ah dib ku afureen ilaahay waxaan ka toognay marka inad na soo kaalmeysiin oo waxaad noo soo tartaan bac mal haysto roob aad rafaado tasal biyo wixii daadeen had walaalkiiga sheegabo islaana meeshan taad biya biya galen sanki afka biya gale waa dhimitaad Allah u naxariisto sanki biya waayel waay sanki afka biya gale waa dhimitaad Allah u naxariisto biya sanadili alxamdulillah rabbil alamin walaalhayna hadii atiin waxa idan ka codsayna inaad na soo taageertaan walaalhiina nahay ba raashin waxaad heli kartiin inaad na soo taageertaan aan jecelnahay hadii Ilaahay yiraahdo taasa idan ka codsayna gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan oo soo gaaray goobta ayaa waxa warbixin ka siiyay warbaahinta sida ay wax u dhaceen isaga oo dhanka kale dawladda iyo sidoo kale hay'adaha samafalka uga dalbay dadka ay dhibta soo gaartay in loo soo gurmado salaan ka dib waxaan joognaa oo ku suganahay anagoo soo marnay dhammaan shanta waaxood ay leedahay degmada Wadajir waxaa saameeyay xalay roobkii aad u ballaaran aad u badan oo da'ay wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh inta hadda aan xaqiijinay dhimashada waa 7 ruux Allah u naxariisto sabar iyo iman Allah ka siiyo qoyska ay ka tageen sidoo kale waxaa baabay duuyo waxaa go'ay dhammaan wadooyinkii waxaa raxmad ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday allahay raxmadaas noo keenayna waa ku mahadcelinaynaa intii ay galaafatay oo dhib geysana naxariistiisa ayaan ilaahay uga baryaynaa cidda dhimatana jannadiisa allah ugu bashaareeyo intii hanti ku weysana ilaahay hakaba kareen intaas kadib maamulku wuxuu degmada Wadajir asagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka Banaadir wuxuu wadaa dadaal ku aadan garab istaag inta karaankiisa ah waxaad hadda u jeedaan oo socdaan wadooyinka go'ay bulshada isu socodkii inaan sinno
si isu socodka u furmo sidoo kale waxaan xanuunka la soo qaybsannay dadkii ku dhintay waxyeelladaas intaa ka gaari karnay inta kalena waa u tegi doonaa insha allahu tacaala waxaan u mahadcelinaa saxaafadda oo naftarkeeda ka qaadata door muhiim ah dhibaatada ay soo gaartay dhammaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa heer wadajir aadaan ugu mahadcelinaa kuma filno tallaabada hadda aan qaadnay iyo awooddayna allah subxaanah wa tacaala ka sokow waxaan u baahannahay in ay soo gaarto gaar ahaan meelaha ay joogaan qaxootiyada iyo dadka dhibaatada gaareen dhammaantoodba in gurmad lala soo gaaro ma haystaan hoy ma haystaan raashin wixii dhinta ilaahaan u tuugaynaa inuu naxariistiisa waafajiyo kuwa noolna ilaah baan u baryaynaa laakiin kuwa nool haddii aan iswada kaashanno waxaan u fariin karnaa gargaar inta tabarteenna ah